isbedelada aadka u xoogan ee la filayo inay ka dhacaan wadamada reer galbeedka iyo kuwa gebi ahaanba ka dhacay labadaba waxa ay tirjumi doonaan mustaqbalka joogitaanka ee dadka soomaaliyeed ee gudaha dalalka reer galbeedka ku dhaqan markaasna waxa ay si aada xoogan u saameyn doontaa dadka maanta aan sharciga haysan ee dalaalkaasi ku quudareenaya nolol ay ka helaaniyo sidoo kale in laga aqbalo wararka ugu dambeeya ayaa sheegay in culeyskai ugu badnaa dadka soomaaliyeed e ku kala dhaqan wadamo dhawra oo ay ka qeyb qaadatay dowladda federaalk ee soomaaliya in culayska lagu sii adkeeyo ama lagu sii kordhiyo ay cilkas ku sheshareereyso khatartu waxay hadeerta u muuqataa inay dadka soomaaliyeed e dul hoganayso iyadoo sidoo kale ay jirto qabanqaabadii ugu dameysay ee dadka qaarkood la doonayo in waddanka soomaaliya si xooga lagu celiyo waxaase dhinac socda sida muuqata arrimo kale oo adag markai hors dawkusoo dhawaada barnaamijkeena warwaraynad ku maqli doonta qodob kale o xisleh madaxweynaha dalka maraykanka ee la doortay donald trump waxaa u haday muddo kontan iyo dhowr maalmooda inuu jagada qabsado maalinta koobaad ee ku beegan bisha janaayo ee shaqadiisa labaatan labaatan iyo shan waxa uu balan qaaday inuu qalinka ku duugi doono tallaabooyin waaweyn sameydoono wuxuu sheegay in arrinta ugu weyn qalinka ku duugayo marr kadameysa sii adkeenayo noqon doonto mid aad xoogan oo lagu markaasi daabbulayo dadka gebi ahaanba in wadankoodii oo muddooda dab loogu celiyo talaabooyinkaasi waxay imaanayaan iyadoo dhanka kalena habdhaqanka dadkaasi lagula dhaqmi doono iyo cadaalada ay wejahi doonaan labadaba ay calabd su-aal weynu saaran tahay tusaal ahaan dadka qaarkood wa haba yaraatay cadaalada loo raadi maayo mana raadsa karaan dowladda maraykanka ee cusubna ma dooneyso arintaasi in lasoo hadal qaadaba mana rabto in dadka qaarkood ay ku gambadaan in ay yihiin dad u baahan in magangelye lasiiyo sababtoo ah madaxweynaha dalka maraykanka ka waxa uu aaminsan yahay la doortay inay dadkani in ay yihiin kuwo halkan usoo doontay nolol ka duwanti ay halkaasi ku haysteen iyo dad aan ku khasbanayn in ay waddanka maraykanka yimaadaan oo iyaga oo dhaqaale heli karayo ay ku dabakhaan noloshooda inay halkan usoo dolaalo tageen wuxuuna aaminsanyay in si xooga waddanka maraykan looga saaro qaabka loo adeegsanayo waxaa xataa ku jira ciidanka milatariga awoodda loo isticmaalayo arrimaha ciidanka xataa trump kama uusan gabiahaanba gaban gaabsan markii uu sheegay wuxuuna si cad oo toosa u yidhi waxaan adeegsan doonaa awood ciidan oo aada u baaxad weyn waxaanay noqon doontaa taasi mid muuqata

gasandiga dalka maraykanka ay kawada xaajoodeen ee pentagon qaybta ay ka qaada doonto door marka laga hadlay dhinaca lacagta ama dhaqaalaha oo dad badan ay dhahayeen malaha dhinac mark noqoto aqaalaa ayaa ku adkaa doona ninkan iyo inuu uhelo door wararka qaarkood aqiijii dhaqaalaa ugu bada lagu bii doonlaag ka imwasaara kala dua gdiyabao lmad mrway kusoo galay saaxada siyaasadadibsoo noqosaiialayaabkalaa ayaa kamid ha taa dadka soomaaliyeed haddaba saameynta aada uxooggan ay ku yaala doonto waxaa kamid ah kuwa iyagu dalka maraykanka soo galay dhowrkii sanaooda ugu dameeyey iyo kuwii kasii horreeyey inaan sharciyada haysan inkastoo xajmiga dadka soo qulqulay ee badnaayeen dhawaanihii ugu dameeyey waxaa la aamsan yahy tan inay keeni doonto khatar aada u weyn oo dhinaca markaasi mustaqbalka dadkan ah ayadoo ay taasi socoto ayaa dowladda soomaaliya waxay bikaacisay inaysan haba yaraatee waxba aysan ka qabin

أنت رأى أضوك ومنع وضد أيا لسوء علمية برسات البواب حين وقالني أنت ضبطني أدل كتر مالك يسكي قعرين

dadkani waxay caawinayeen qoysaska soomaaliyeed iyo dowladnimada soomaaliyeed labadaba sababto ah lacag na qada oo adag ayay dalka dibadiisa kasoo dirayeen taasoo dib ugu soo noqoneysay wadankeena hooyo soomaalida cadaadiska kale ee ka haysta wadamada reer galbeedka ma aha oo keliya jarmalka iyo dalka mareykanka ugusii darnaanaya laakiin sida la aaminsan yahay booliiska dalkaasi aireland ayaa marka ugu horeysay waxaay sheegeen in ay soo rogi doonaan dhowr arimood iyago oo sheegay in ay marmur ka dameysa ay tallaabooyin hor la qaadi doonaan sida uu sheegayo garda ahoo saraakiisha booliiska ireland ayaa socdaal ku galabixiyey iyagoo dhex maraya safafka rakaabka baska dhowr kilomitir koonfurta xadka waqooyi ireland arrintan waxaa indhaha ku haya oonamaamilayay taliyaha guud ee garda national migration pero oo ah kormeeraha iyo damir baarista sare ee aiden mayna loo yaqaano haddii aysan haysan sharci ay ku joogaan irelind waxaan u kaxaynaynaa dublin ayuu sharaxay wuxuuna sheegay waxaan isla maalintaasi saaraynaa doon oo ku celinaysa dalka ingiriiska ingiriiskuna waa meesha ugusii darnaa kartahadeerta codsiyada migagelyada ee aireland ayaa sare u kacay ku dhawaad boqol kiiba saddex boqol sanadkan marka la barbar dhigo muddadii lamidkai ahayd ee shan sannadood ka hor korarka dadka imaanaya

maadaama aysan jirin baadhitaan baasaboortka ah oo laga sameeyo xuduudda diyaaradaha ama dooma baadhitaanada garda ee xadka dheer ee shanta boqol ee kilomiterka ah ayaaah habka keliya ee lagu joojin karo garitaanka sharci darrada ayay qabaan baarayaasha iyo sidoo kale laamaha amniga kormeelaha dambi baadista sare ee myno ayaa b b c usheegay in laba boqol oo qof sanadkan dib loogu celiyey ingiriiska sabala xiii baitaano laga sameeyey xuduudaha inkastooo la rumaysan yaay inay yaryihiin marka loo eego tiraa dhabta siarcidarada uga soo gudubtay xuduua fura haseyeese dwlaawa badels shuruucdedi dabacsaneed ee dadka soogalootiga waaanau eegta in qaarada yuruboo an adeer isku yeedhay in dadkaas la adkeeyo inka badan laba kun oo qof oo sarcidaroa usoo galaydalka aayaa lasiiyay maro tarxiil sanadkan taasoo ka dhigan korarka boqolkiibaoyo marka la barbar dhigo isla mudada sanadkisi kastabaa hate keliya boqol y abatayo sagaa qof oo wax ka yar ah markaas qolkiba inta tirada horeushee oqolaya la aqiijiyey inay ka tageen wadanka dowlada ayaa sheegtay inay dhowaan bilaabi doonto duulimaadyo gaara oolagu tarxiilayo isladadkaasi iyadoo sidoo kalena ka qaadi doonto howlaha xafiisyada qaar kami shaqaalaha socdaalkaee garday walwalka dadweynaha ee kusaabsan socdaalka ayaa si dhow ula xidiid dhibaatada guryeynta barne ireland jamhuuriyada ireland hadda waxay ku jirtaa kaalinta ugu liidatay midooda eurub marka loo eego guryasiinta dadka dhalinyarada h waxayna ka baqayaan dad badan in ay noqdaan guryola-aan homeles agaasimaha fulinta gulaha qaxuntiga ireland nick henrison ayaa sheegay in dhibaatadu ay tahay duufaan isbiirsatay oo ay sababtay in aan la dhisin guryo ku filan tobanaan sano iyo dowladda oo diyaar u ahayn korarka magangelya doonka oo loo yaqaano international protection application loosoo gaabiyo ipas kuwaasoo ay u baahan caawimaad dhanka hoyga ah iyo waliba dhinaca cuntooyinka iyo weliba daruuriyaad kale filayaan ku dhawaad saddex sanadood gudahood tirada magalgeyidoonka ay hoogasiiso dowlada e internationa protction accommodatio ayaa afar laab korodhay laga bilaabo ay gaadhay ba inka badan boqol kun oo ukrainiyiin ah oo lasiiyey xaalad gaar ayaa sidoo kale magagelyadoonka dalbanay dalkaas ireland laakiinse waxaa la qabaa in dadka ukraniank iy cadaankaah si gaara iyaga looa a soomaalidu hadeerta waxay wajahaysa dhowr arimood oo waaweyn taa waxaa sii dheer cadaadiska dhinaca amniga ah ee dalalkaasi kusoo kordhay gaar ahaan kuwa ay kamid taaydalaa sweden iyooyaq filand oo qeybinaya warbixino xataa afsoomaaliga lagu qoray oo ku saabsan inay dhici karto dagaalkeedisadeaa aduunkasidaraadee u diyaargarooban waxana soomaalidu a muda doonta inkastoo dhinaca amniga a kala mid tahay dadka cadaanka haddana cadaadisyada bilaabadoona iyo cunsuryada soo kacaamasa waxay door xoogle ka ciyaari doontaaalaydi habka ay ku damayo iyo meesha ay ku dhamaato